munaasabad kooban oo xilka lagu kala wareejinayay agaasimayaashii hore ee madaxtooyada qaranka maxamed cabdulaahi ciise iyo ku-xigeenadiisa cabdinuur maxamed axmed iyo cabdulaahi sheekh cabdikariin iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka xuseen sheekh maxamuud iyo ku-xigeenkiisa maxamed amiin sheekh cusmaan oo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya u magacaabay xilkaas ayaa ka dhacday fila soomaaliya. Munaasabadan xilwareejinta waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee dalka. Agaasimihii hore ee madaxtooyada mudane maxamed cabdulaahi ciise ayaa tilmaamay in agaasimaha cusub ay ku wareejiyeen deyn lagu leeyahay madaxtooyada, galal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeennada iyo hannaanka shaqo ee madaxtooyada qaranka. Waxa uuna madaxda cusub eebe uga baryay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Dhanka kale, agaasimi xuseen sheekh maxamuud ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha hortabinta u leh madaxtooyada dalka, isaga oo uga mahadceliyey agaasimi maxamed cabdulaahi ciise shaqadii wanaagsanayd ee uu kasoo qabtay madaxtooyada muddadii uu hayay xilkaasi. Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeelgaarka ah ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaale la yiraahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imika muddadii dambe. Liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay profile ay waaxaha oo dhammi leeyihiin oo document badan ah isagookaasi electronic ayaan ku wareejinay imikana aan hanti dhowrkana ku siin doono. Liiska hantida madaxtooyada, madaxtooyada waxa la ala waxay hanti haysato waxay leeyihin nambaro wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo oo u shaqayn doona si dadban madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaala ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona laakiin si dadban u shaqeynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay. Waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabad kii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii uu hadda noo daabici waayey laakiin isagu ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo. Structure-ka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda isagana waa wareejinaynaa. Waa inihii aanu horena ula kala wareegnay, haddana iyadoo hanti dhowrku joogo aan doonayna inaan la kala wareegno. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay, haddana aan kula dardaarmayaa in ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya mudane xuseen sheekh maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in aan qofna lagu dulmin doonin shaqada. Waxa uuna xusay in howlwadeennadu ay abaalmarino ku mutaysan doonaan dadaalkooda. Marka koowaad, waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajeynaynaa insha allah inaad uga shaqeyn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aad u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda baad usoo wadeen. Waxaan annagana rajeynaynaa insha allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladdu u hayay halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaan halkooda ay shaqada kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqeyn doono haddii alla idmo sidii adinkaba u wada shaqeyseen. Waxaan kale u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn dadka oo farsamayaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan ay noqon doonto waxaa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa
يسيده وقبسه هدي الله يدمو إن ماشاس يتلذس يودردار كاسة يعني سكوجن هاي أجاسمي محمد دارة سجارة أيو إي أورينت غري إن أسبوع إلى صور دافي سجارة ما تقعنا صور يسني أو ما عرفت تلوين بدن إجسي حفيزك إيو طبعا وحيابه ما تقعنا أسوق بسومي وح هذا ما تقعنا أقرش يسنا إيو ولا سيدي جري ماله كإيمانين يسيد الله حلن كرأيو تلوين بدن إجسي أذن كلهم كم هسنتين حفيزك أنت دور كقرن كأو جوبجو كأ شقادة عن مطعنا قرن ما تدعينا سيدو كلا مركن إن شاء الله وحن رجينا دولد هور السعود له أو هلكي هاد الجوكتي مطعنا لجسي قادو وحلقو سيدرو أو ما عرفتي مركا ما أنت أن ورجينا مال هلكان كسيفي عن سيدا هاد إيه تاي كسيفي عن أو دبعا وحي هور الله سوق بتوه ناكسنا وحلقو سيدري أيان رجينا إن شاء الله.